ninka maanta madaxweynaha ka maamulka Soomaaliland korneyl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Soomaaliland. Waxaynu isugu hambalyeynaynaa maalintan taariikhiga. Waa maalintii u horeysay ee geyiga Soomaaliyeed dhul ka mid ah xornimo laga qaato. Ruuxii habeenkaa dhashay maanta waa qof retired wey, 64 sano ayuu jiraa ama 5. Halka laga qaateena waxay ahayd gobollada waqooyi ama Somaliland, meesha loo yaqaan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay 7-kan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland markii qoliyo ay ula kaceen xagga iyo meelo inaga shisheeya. Laakiin 1960-kii markii gobonimada la qaadanayay dareenkii jiray ma ahayn kamaanta jira ee dadka lagu cabbirayo. Sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye, gabaygana ay ka muuqatay Allah u naxariistee abwaan kadii xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu mid ahaa buu ahaa. Maalin bay ahayd dadka Soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalinaya iyo ka cadan jooga iyo ka East Africa jooga iskada kuwa dalka gudihiisa joogee ay si weyn u sugayeen. Maalin bay ahayd qofka Jowhar jooga iyo ka Tiyoglo jooga iyo ka Kismaayo dusheeda jooga ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne in Soomaali oo dhan laysu keena la sugayey. Midnima la sugayey, qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Ilaahay waa kii dhabeeyey ee iyadoo muddo badan ba aan laga joogin ugu yaraan 2 qaybood laysu keenay oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelay. Waxaa suurtagal ah anigu raggii 7-ka joogay ma ahayn, laakiin taariikhdan aad u dheehda oo u dhugta da'yarta hadda naga sii yar yari inay waxyaabo kale ku kacaameen. Aniguba haddaan idinka bilaabo, anigu 60-kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80-kii baan joogay iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarnimada Soomaaliyeed ay indhaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay saluuggii 60-kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiinta kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayna calanka buluuga ceelkii hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Laakiin 2 qodob baan rabaa dhambaalkayga inaan ku soo ururiyo, 2 keliya. Wax walba oo inaga xumaaday ma sababi karaan Soomaali inay ku kala tagto. Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan daraa maanta 4 qof baan idinkula joognaa. Inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn, in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Soomaaliland.
waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla dadkii la xaajoon lahaa adeer u kaadi maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadi goobka xaluhelada qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaana dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynaha oo keliya, ra-iisul wasaaraha oo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su-aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inaga jawaabi doonaay, ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? ma jiraan dad jooga Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixilaa kala xaajoonaya? ma qaba anigu inay Soomaalistaa ku kala tegayso sidii lixdankiiba calanka buluuga loogu naaloonayay baa insha allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaar inaan kaga baxaya dooda caawa, beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad moodo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. De nimankii horta hoggaanka u hayay, hal masal baan idin siinayaa, ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland, Korneyl ciidanka qaranka Soomaaliyeeda buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey war adduunka maxaad ugu necabtay, wuxuu yidhi libaaxa iyo amxaarkan ugu necab. Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray oo oday Soomaaliyeed buu ahaa, maantana waa oday halkaa wax goonagoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaada walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii dariska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaaladay ah, oo aanu isku degaannahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Maareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya, annaga iyo intii maqnaydba waa in calanka buluuga la wada harsadaa. Hal shay baana lagu wada harsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu ogolaado. Wax walbo inaga xumaaday, kharad walbo dhacay, maamul ka dhacay, dowladii hore ka dhacay, insha allahu waynu sixi doonaa. Dooda dastuuriga ah bayna ku soo dhammaan doontaa. Aad baan idin salaamayaa oo mahadsantihiin.